diyaarinta siyaasadda lagu mideynayo sharciga gaadiidka ee duulista hawada ee dalka ayaa maanta looga arrinsanayay shirkan wadatashiga ee ka furmay Muqdisho waxana ka qayb galay wasiirada gaadiidka ee maamul goboleeda xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ayaa waxa furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo diirada lagu saarayo xoojinta wada shaqeynta wasaaradda gaadiidka ee dawladda dhexe iyo kuwa gobolada si loo helo siyaasad lagu mideynayo bixinta sharciyada gaadiidka iyo garoomada taas oo sare u qaadaysa horumarinta adeegyadaasi wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi salaad oo ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyay ahamiyadda shirka iyo caqabadaha lagu xalinayo qodobada looga hadlayo shirka maanta qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah sidii loo heli lahaa xal siyaasad oo mideysan oo lagu maamulo gaadiidka iyo duulista hawada sida aad la socotaan waxa jira gobolada Soomaaliya oo dhan qol kasta waxay leedahay maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay taargooyin gooni ah registration baabuurta oo gooni ah wixii raba ayaa dekedaha ka soo dago oo dhinaca gaadiidka oo kale ah wada marista waa sharcigiisii hore lama raaco marka si aan dowlad ugu ekaano hal dowlad waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno sidii aan ku sameysan lahayn hal system hal registration system gaadiidka hal meel laga register gareeyo policies ka lagu dhaqmo hal policy aan yeelano diyaaradaha kale iyo garoomada oo dhan hal sharci oo wadanka oo dhan sidii lagu yeelan lahaa inagoo haddana tixgelin iyo wada shaqeyn iyo aanan waxba ka qaadanaynin maamul goboleedyada haddana sidii aan ku wada shaqeyn lahayn inagoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyro oo furay shirka ayaa xusay in ka qaybgalayaasha shirka looga baahan yahay inay soo saaraan talooyin tilmaamaya in dadka Soomaalida yeeshaan hami sare oo ay kula tartamaan caalamka horumaray hankeen uu la ekaado inaan aeroboorka nalal gelino oo habeenka aeroboorku shaqeeyo ma aha hawadeenna inaan soo celinno inuu hankeenu ahaado hankeenu waxa uu yahay in aeroboor la eg kuwa adduunyada ama dalalka dariska nala ah ama kuwa adduunyada inteeda kale mid lamid a inaan dhisadno hankeenu waxa uu yahay in aan samaysanno dal lagu aamini kara dadka mustaqbalka naga sugaya inaan dal ku wareejino hankeenu waxa uu yahay dal aan uga maarano inaan ka qaxno dalkan oo aan dalal kale u qaxno inaan samaysanno hankeenu waxa uu yahay in la dhiso Soomaaliya ka duwantan hadda haddana waxay tahay inaan hankeenna kor u dhigno mar walba dowladnimadu waxa ay tahay inaad la tartanto adduunyada inteeda kale waxaa la rabaa marka aad aragtid aeroboorka xamar ama Kismaayo oo aad dhooftid oo dibadda tagtid inay maskaxdaada ku soo dhacdo waa inaan dalkayga ka dhistaa aeroboorkan la mid ama kan wanaagsan Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho